بسم الله الرحمن الرحيم. شعب الصومالي ذو الشرف له odayaasha haweenka dhalinyarada iyo culimada Soomaaliyeed dhamaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bacd salaam sida wada ogeedeen anigoo ah Umeer Xasan Cabdullaahi ahna musharax madaxweyne u taagan jagada madaxweynenimada Soomaaliya 2026 qalbigayga waxa ka buuxo rajo iyo himilo aan rabo inaan la wadaago idinka. dalkeenu wuxuu u baahan yahay dhalinyaro fahansan waajibaadkooda leh aqoon karti iyo aragti fog. aniga oo Umeer ah waxaan aaminsanahay in ay dhalinyaradu yihiin xoogga ugu weyn ee lagu dhisi karo dalka. waxaa idinku boorinayaa in aad ka qayb qaadataan isbeddelka dalka iyo in aad codkiina dhiibataan sida u noqotaan kuwa horseeda horumarka Soomaaliya. haddii ay doorataan waxaan ballan qaadayaa in aan xoogga saarayo waxbarashada, shaqo abuur iyo in aan kobciyo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed. waxaan rabaa in aan dhiso dal aad ku faanin kartaan idinkoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed, dal idin fahma, dal idin taageera iyo dal idin dhageystaba. dhalinyaradu waxay hormuud iyo horseed u yihiin waddanka. mustaqbalka dalka waa gacantiina. mustaqbalka dalka waa gacanta dhalinyarada Soomaaliyeed. aan wada dhisno Soomaali cusub oo midnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan. shacabka Soomaaliyeed dalkeenu wuxuu marayaa marxalad taariikhi ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, gaar ahaan shidaalka. khayraadkaani ma ahan mid gaar ah uu leeyahay shakhsi mise koox mise qabiil. khayraadkaani waxaa leh ummadda Soomaaliyeed. waajibkaygu waa si hufan, cadaalad ah oo mas'uuliyad leh u maamula qodista ama soo saarista shidaalka. waxay fursad weyn u tahay horumarka dalka. sidoo kale waxay abuuri kartaa shaqooyin badan maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba 30 aysan waxba shaqo haysanin waddanka una iska joogaan. sidoo kale waxay korna u qaadi kartaa dhaqaalaha si aan ugu gudubno saboolnimada una gaarno isku filnaansho dhaqaale. si aan taas u xaqiijino waxaan mudnaan siin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed la siiyo tababar iyo fursad ay kaga mid noqdaan shaqooyinka ka dhalanaya warshadda shidaalka. sidoo kale waxaan hubin doonaa dakhliga ka soo baxa shidaalka si toos ah loogu maalgeliyo adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo dekedaha. tani waxay xaqiijin doontaa in khayraadku si dhab ah u taabto bulshada Soomaaliyeed. hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waa tiir muhiim ah. heshiisyada la xiriira shidaalku waxay noqon doonaan kuwa furan oo lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. waxaa jiri doona hay'ado madax bannaan oo kormeela si loo ilaaliyo danaha qaranka. ugu dambayn, shidaalka Soomaaliya waa fursad aan ku dhisi karno mustaqbal wanaagsan. waa in aan ka dhigno mid mideeya shacabka Soomaaliyeed kana shaqeeya horumarka dalka oo dhan. dhalinyarooy, dalka waxaa loogu baahan yahay waa dhalinyaro. dhalinyarooy, waxaa aaminsan tihiin in uusan qof dhalinyaro ah uusan isku sharxi karin madaxweynenimo. intaas waxaa isdhigay waa idinka. dhalinyarooy, ma ogtihiin waddanka inuu dhisi karo, horumarin karo dhalinyaro. waxaan ahay musharaxii ugu horreeyey is soo sharxa asigoo dhalinyaro ah. waxaan u horseeday dhalinyaro badan. dhalinyarooy, waxaa u baahanaya waa codkiina. waxaan u baahanahay waa codka dhalinyarada Soomaaliyeed. waxaan u baahanahay codka bulshada. waxaan u baahanahay qof walba Soomaaliya codkiisa. ma jirto caqabad iga hortaagan in aan isku sharxo jagada madaxweynaha Soomaaliya. waxaa mar labaad iyo mar saddexaad caddeyn doonaa inaan ahay musharax madaxweyne 2026. waxaan huwaa aadna wada arkaysaan inaan ahay musharaxa ugu saamaynta badan 2026.
shacabka Soomaaliyeed waxa idinku baaqayaa cid waliba aniga i dhaliisha in aysan dhig jalaka u siinin waa idin jeclahay shacabka Soomaaliyeed waa idin jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa idin jeclahay haweenka Soomaaliyeed waa idin jeclahay culimada Soomaaliyeed dhalinyarada waxa u baahanahay waa codkiina sidoo kale waxaan balan qaadayaa oo wallaahi ah haddaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya in caruurta agoonta ah heli doonaan bil walba mushaar caruurta agoonta xasuusaha aabayaashiina ha noqdo dhiirigelin ku dadaala waxbarashada riyooyinkiina iyo mustaqbal wanaagsan maanta waxa leedihiin murugyo balse berito waxa noqon kartaan kuwa guul ka gaaray nolosha kana dhigay dalkooda mid sharaf leh dhalinyarada Soomaaliyeed gunaanadkii waxaan u baahanahay waa codkiina dhalinyaro ay aaminsanaada in qof dhalinyaro u sharxi karo uu madaxweyne noqon karo uu wadanka maamuli karo ummadda Soomaaliyeed horseedi karo maamaha Soomaaliyeed ayaa waxay dhehaysaa siyaasadda Soomaaliya waa geed aan xidid adag lahayn hadba dabayl ayaa dhinac u rida marka dhalinyarada Soomaaliyeed maamadaas in ay wax idinkaga baxda ayaa filaya ugu dambeyntii waxaan u baahanahay waa codkiina waa codka dhalinyarada aad iyo aad ay u mahadsantihiin